agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muadiin wasiirka ganacsiga soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda singapore energy ayaa waxa ay sheegeen xilliga rasmiga ah ee ardaydii shaqo qaran ay geli doonaan imtixaan ay u gelayeen shirkadda singapore energy waxaanu agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo maanta kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta jaamacadda magaalada hargeysa uu yidhi sidan halkan aan joognaa waxa weeyaan jaamacaddii hargeysa dhinacyadeeda waxaa taagan wasiirkii ganacsiga oo iyo shirkadii singapore somaliland energy oo ah shirkadii qaadanaysay dhalinyarada shaqo qaran imtixaan ka qaadaysay khubaradoodii ayaa nala jooga. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo dhammaan dhalinyaradii araashida soo qoratay ee soo codsaday inay imtixaankan ka qayb galaan in imtixaankii la qaadayo maalinta salaasada 8 subaxnimo imtixaanku bilaabmayo 30-ka bisha weeye maalintaasu dhalinyaradaasu meel kastay joogaanba cidii danaynaysaa waxaan jecelahay inay yimaadaan jaamacadda hargeysa 7:00 subaxnimo ugu dambeyn si ay usii eegtaan goobaha imtixaanka ku gelayaan iyo magacyadooda meelaha ay ku dhegsan yihiin. Waxaa waajib ah oo khasab ku ah qof kastoo dhalinyarada ka midi inuu soo qaato ID-giisii ama teesaradiisii shaqo qaran inuu soo qaato. Qofkii aan wadan ID-ga shaqo qaran looma ogolaanaya imtixaanka inuu ka qayb galo. Waan ku adkaynaynaa meel kastay joogaan, yaani ka daahin. Waxaa loo keliya looga baahanya inay qalin soo qaataan, wax kale looga baahna waa hal maalin imtixaanku, waa maalintaa salaasada oo keliya. Muddada uu soconaya waa 3 saacadood imtixaanku. 4 subject ee la qaadayo kala ah Ingiriisi iyo Physics iyo Chemistry iyo xisaab waa hal beebar keliya, waa hal beebar 3 saacadood xidhiidha ayay imtixaanka ku gelayaan. Ha soo diyaar garoobaan. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen muddadii imtixaanka dib loo dhigay, yaanay ka daahin, cabashada mama jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.